aan dhammaan dadweynaha reer Sanaag waa salaamayaa. Marka hore waxaan kaloo sheegayaa maanta oo bisha tahay, maanta oo Jimco ah, bishuna tahay 12 bisha 8-aad, agabkii kaar qaybinta ayaa maanta wuxuu saaran yahay gaadiidkii u kala qaybin lahaa ama geyn lahaa goobaha kala duwan ee gobolka oo komishanku diyaargareeyey. Insha allahu waxaynu rajaynaynaa gaadho waliba isagoo nabad ah inuu inta gabaldhaca ka horreeya gaadho goobtii uu ku qoraa. Waxa ay bilaabmi doontaa kaar qaadashadu berrito oo sabtiya bishuna tahay 12. Waxaa dadweynaha lagu wargelinayaa inay u diyaargaroobaan sidii ay kaadharka u qaadan lahaayeen. Waxaanu ku guubaabinaynaa inay cid waliba ku tala gasho 5 cashe ee kaadharkaasu ay sanduuqdaasu dabada taallo, inay cid waliba ka soo gaadho oo ay qaadato kaadhkeeda si nabada oo nadiifa inay u qaadato. Waxaanu leenahay dhammaan shaqaalaha komishanka ee ka shaqaynaya goobaha dadweynaha ay u tageen inay soo dhoweeyaan, martigeliyaan, ku taageeraan inay shaqada sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan leh ay u gutaan. Waxaanu shaqaalaha iyagana aanu ku wacyigelinaynaa ama aanu kula dardaarmaynaa inay u dhibraan oo u dulqaataan oo u adkaystaan waqtiga faraha badan ee ay tahay inay fadhiyaan goobta oo ay ku bixiyaan kaadharka. Waxaanu jecel lahay in ammaanka goobaha dadweynuhu ay xil iska saaraan. Waxaanu jecel lahay in inta ugu badan ee la qaadan karo la qaato, inta aanay mar labaad xarumaha degmooyinka aanay kaadharkaasu dib ugu soo noqon oo ah 14 cisho. Cidda ay seegto inay 5 cashe hore ku qaadato kaadhkeeda ay goobteeda ka qaadato, waxaanu ku wargelinaynaa 14 cisho oo dambe oo isniintan soo socota maahayta dambe ka bilaabmi doonta inay degmooyinka ooli doonaan. Cidda ay seegto inay goobaha ka qaataan ka qaadan kari waayaan, waxaanu ku wacyigelinaynaa inay ugu yimaadaan degmada. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay si fiican oo qurux badan oo ammaan badan inuu ku dhacdo. Waxaanu rajaynaynaa in kaadharka ugu badan uu gobolku qaato oo degmooyinka iyo goobaha laga qaato. Waxaanu rajaynaynaa in aynu noqonno gobol ku guuleysta tiradii ugu ballaarnayd ee kaadharka isdiiwaan geliyey gobolku guuleystay inuu qaato ayaanu